zakada zakaatul fidrida sidaad u daahirinaysaa soomkaaga ugana daahirinaysaa nuqsaantii iyo gaabintii ku timi sidaad u gelinaysaa quluubta dadka fuqarada iyo masaakiinta ah farxitaan si ay u farxaan ciidda sidaad adigu u farxisid u fiirso atharkan ibnu cabaas radiallahu canhum waxaa laga soo naqliyay inuu yidhi nebigu caley salaat inuu yidhi farada rasuuluullah rasuulka ilaahi wuxuu farad yeelay zakada fidrida taasoo u ah qofka sooman duhri kana daahirinaysa laqwigii iyo xumaantii iyo wixii ka dhacay sidaasoo kale dacm iyo cunto u ah masaakiinta zakaatul fidrud waa waajib qof kastoo muslima saaran naftiisa inuu ka bixiyeen ay tahay iyo cidda ay ku laasimtay nafaqadiisa iyo bilintiisa sida sawjadiisa iyo awlaaddiisa haddii uu yahay mid haysta wax ka dheeriya cuntadiisa iyo waxa uu qudanayo iyo cuntada ay quudanayaen ciyaalkiisu maalinta uu nool yahay looma shardiyo inay gaadhaan nisaab mucayana oo xoolahaasa qadarka ku waajibaya qof kaste waa mud oo min kuli xabbin ah iyo midho kaste oo la quuto sida timirta beriiska iyo misirka ibnu cumar radiallahu canhumaa wuxuu yidhi rasuulku caleyehi salaatu wasalaam wuxuu faral yeelay zakaatu lfidrida in laga bixiyo saacan mud timira

maalinta ciidda maalin ama laba maalmood ama maalinta sideed iyo labaatanaad waayo bishu waxay ku dhamaataa sagaal iyo labaatan waxay kaloo noqotaa soddon ma banaana in qofka uu dab uu ka dibdhigo salaada ciidda dabadeed qofka maalinta ciidda dabadeed ka saarena qof dambaabay ayuu noqonaya ilaa qof cudurdaara mooyaane waxaana waajib ku noqonayaa inuu qaleeyo